dhalinyarada Soomaaliyeed waan run inaan gumeysi ka xiroomin ee wili maskaxda naga haasto ee meel walba noola jeediyo oo calankeena arkin oo ciidayna ka qaxno oo dhibaato noogu wacan tahay oo hadda wiilkaas dhalinyarada wallahi dawladda waa la soo amray dawladda waa la soo amray sirdoonkoodan ugu dhijiro kii fikir le in la dilo oo la qarxiyo oo la dilo oo dhibaato loo geysto oo lees yiraa qofkii damiir leh iyo qofkii dadnimo leh wili fikirka shashay iyo fikirka reer galbeed ayaan ugu dhex jiro waana la dilaa kii wax garoo dhiifoona waa la dilaa waa la xiraa waa la bahdilaa si walba la sameeya ana runta idii sheegaya maanta jabuuti yaa la jiraa niman hadda dhul mahanta la yiraaho waxaa u shidan birmaada xaasa shiiq ayaa ka badbaadsay ayaa u shidan waase arki doonaa meeshuu geeyo meeshuu geeyo waan arki doonaa qaatuma isteed meeshii la geeyo waa arkuda xasan wuxuu idiin dhis iskada haddana waxaa iga daran dad wax loo sheegi karo oo wax la fahasii karo ma aho dadka difaacaya qaatuma isteed anu runtaa idiin sheegaya war waxa waaye ninkii eelka dhigay uu ergootoy ma maqashay ninkii eelka dhigay uu ergootoy ma maqashay firdhiyo markuu yurub aadayay qofka ceshatay gacanta ka qabsatuu laay meeshay ku yaallaan iyo meesha ay ku yaallaan iyo gumaysu wuxuu ka aaminsan yahay iyo shashaayo wuxuu ka aaminsan yahay iyo reer galbeed waxay ka aaminsan yihiin waxay fahmi leeyihiin reer qaatumo waxay fahmi leeyihiin idinka qaabka idiilo yacni qaabka idiila arkayo weli waa fahmi leedihiin dowladnimo waxaan idinkula diidan yahay dowladnimo waxa idinkula diidan shashaaye uu shaqaysku wuxuu dabada idinka haasto oo maantaan yacni kii filla soomaaliya fadhiyaba liiraaho mid xeed aniga maba aqaano xeed yacni gabar yar markay su-aal weydiisa farmaajo kolo iyo halka hadda joogo oo idin bahdilaya idin diray idin diray horta firdhiyo qaadim wuxuu naqday anaa runta idin sheegay qaadim oo wuxuu naqday xasa shiiq qaadim lagu haastee waxa dhano idiinla wadwadana waxa waaye budlaan inigula garaac wax kal idiinlama haasto sicidani inigula garaac bisa idinlasa isxaan kolo iyo dhismo dambo idiinla dhisayo ma jirto amba jabuuta ha loo diro amba waxa loo diro anigu waxaan ku sheegaa firdhiyo filla soomaaliya markuu tagayay ee aadaya talyaaniga kahor waa caafimaad qabya haddase caafimaad ma jiro hadda idin sheegay caafimaad ma jiro waxyaalo badana idinku soo foolleh waxyaalo badan meel dheer haddaad wax ka fahmi weysiino idinka isxisho weysiino garaadihiina iyo waxgaradkiino falrdhiyo isha ku hay weysiino wallahi waa baabi'aysin ismaaciil cumar geellana soo dhaweey ismaaciil cumar geella wax noo dhisay ismaaciil cumar geella muqdisho inay ortay marab yaa soomaaliya inay toosto intereskiis kuma jiro soomaaliya inay toosto ee midowdo ee soomaaliya israacato intereskiisu kuma jiro ismaaciil cumar geelo isxaanna ku fali maayo meeshaanne xasa shiiq ismaaciilaba ka koreeyaba ka madaxweyne fosiyo axmed sheekh wax ku dhaca waa aragtay barbaxshada ku dhacda waa aragtay dadkii soomaaliyeed oo qaylihayo oo xaq u leh inay tartanto ayaa waxaa la yiray jabuutiya u tanasulnay jabuuti maxaa loogu tanasulayaa jabuuti maxaa loogu tanuusulayaa jabuuti maxaa ka hadlaysan anigaa afrikaan oo amison ugu dhex jirta anigaa shabaab meel walba iga haasta anigaa adduunka inaa meel walba inta ka fadhiisto ee adduunka gaarsiiyo ee adduunka u dacwoodo ee adduunka iraaha yacni ayaan anigaaba ahad inay jabuuti i tanuusisho maan aniga inaa u tanuusulo mahayn aniga inaa u tanuusulo ma ahayna jabuuti ayada ahad inay i tanuusisho magaas waxaa lagu leeyahay jabuuti yaa loo tanasulay jabuuti yaa halkaan joogto jabuuti waxaan leeyahay heer qaatum isteed waxaan leeyahay horta budlaan waa idii haysatahoo kama madax banaanidiin sicidani sicidani kama madax banaanidiin oo shasheeyaan dadka oo xukumo xasa shiiq oo yacni reer galbeed dibdhabahooda waaye danina reer galbeed dibdhabihiisu waayo oo yacni nimankan imaaraadka la leeyahay reer galbeeda soo dirsada wax lees dhaama ma jirto labadaba wax lees dhaama ma jirto maalin walba waxaan idin idhaahaa markaa idinka soo baxdiino fiiri markaa idinka inta soo banaan baxdino qaatumaa dhisanana waxaa idinkala daba kooriyaa xeed xeed ilsidaa isku raacin lamadiini gabal ayaa waxaa laga daba kooriyaa xeed ee ilaahay ku masamtana maaqar isteed maaqar
ورماغر بحوري هيد سومالي لان ما هاي سنين يعني دباتكو مجرين ملح جيبسكو مجرمعين مركز وديباين ماقور استيادا دي سهينا مسوي دسين إلان ماشان وحواي وكالتك سوماليا ووذي جركي سوماليا ماشان أديغا وجد سومالي ما هايستي رير قلبيدا هاستي وغو ري انجريسكا هاستو ماشان سومالي اسك راعي دواي سومالي اسم قلكي دواي سومالي ماشي اسك أكي سواي سومالي ماشي اسك راعي سواي دات سومالي جعليني دقينا لوغيا دات هالقميني دقينا لوغيا دات دراويش تليريني كسو جدنا لوغيا إن انجريس لغو جبيا لوغيا إن يعني تاكاني ذا آذك آتي المانتين انجريس مهي المامن تاريقي وقرانتاي سومالي أقل الله أمال ما تهور إلو شدو ذا سومالي وحي شال صومرت ما بحسوستان ولا قرد ولا وح قرد ولا علم ولا وح ما حساب تمان كي شوي بابي اي وحي الليين هانا هدان وصعنا هدان يعني يورب سوريقين هدان وحدنا وإذن كل حاستنا هدان فهنتينو ددك سومالي لولك اسدقن وحالي وحدني كل حاست هدان فهنتينو سومالي وطن وحقا قيسا سومالي وطن قرب كإني كإستا قيسا أنا هنتا إذي شيقيا ماشا إذي كلاهاست ما أهو صومالي دحدادي إوا نشاشيو وشاقيو ورير قلبات وشاقيو وعاقه إنا نقادن مالي والبقو صبح دينو ترينو قادتو ما دسينا ماخر إستيدا إني كتابا قايليو ماخرين أسك قايلا مونسا وادد لسوء أبابولي وادد وحلو صو شاقي وادد لنيرا لقلطي وادد قاركي سوحيه أنا هلطا إذي شاقا أنا بان ماقاني والله او بالله او طلعه والله الى تشهدوا مدح ويني اي او دمك دمي والله انا كامسيني انا سومالي مره والله كنا كمربو كنا كمربو وحن كربو ما جرتو اسراق ديد ربي يا بخيو ولي حاران معونين حلال بان قوتا الحمد لله شكر رب العالمين دولك ماشي وبركه سنه جوغا وحي هليس ملو نمعاد الهي انت وسيان قبا الحمد لله شكر رب العالمين حكنا مرحبا لو سبحان الله يحي نبت قلي صومالي كعيارتان أنجع الله نبت قلي صومالي تماضو أي أنجع الله وحال الله يحي رارغاتو مستدنو على الله يحي برمدا حاس الشيقة إذي الشدن أن برمدا حاس الشيقة يعني يشدنت بانقو شيء معاني قد نفترقى يعني يشدنت مركي شبابك اللي دقال لما الرميستي إينا شباب اللي دقال لما الرميستي وعيدو مدي انت اللي قول لايه اللي قصة جمعي اللي قصة نقضى سوى براروك عانيك أول كورو عيد برمادة حاسة شيق أي كبت بات أي يشدنت إلا انقبل هذا إذا واحس لا والو حريها ما ترى بلع ذي تيما من اللي مصعدة تحصاني كبعي أنا سعلي بلي ورقادي الله صعدة وحالو صعدة إليكم مسا مطرناني عيد الله إن لقول الله يا الله ربي يتراكش وهو إن لقول الله يدتك صوم على يد إني قبل أن يجري لبر ذا عيد ما نلقو بابيو مركا برم ذا حش شق ذي شذا سذا دلا أكل جب الدون ساعة و سذا دلا ما عرفت نقول كل جد يعمل أكل جبي قلبي يساس أكل جبل والله بالله أنا أقول ما هذا مركا وحنا ذي لا يا هاي حاسة شق محمودو إن أذيرو ومدان كالليحو ومدان كالليحو بوسقو بني آني دين دي الله مقدسين وعوام عجسد كصوص عطو علمو إذي كغيام إذي الويد دونا للي يرادو ما انتو والله حكومة للي داد كواوين وكود واق وركا داد كواوين أيا قبيالة داد كود واق عيال داقح وحيو آذا يا ماشو كيمين إيه مقدسة أنك أبداً مقدسة أنك أسكالي مقدسة أنك أساني مقدسة رير هبلا أبداً رير هبلا كمانت والو مكحمدية للي داد باو لقي مي هدي عدالة جرتو داد كاس أو مضاح دي هلو صغب غبتو هلو مرسيو قبيالة هلو مصحو إلو صداد كي مضاح دا هاي ويدا شو هايا دالي يرى مساكين وحلو لقماني إيه هاد تلحي حيرو لا ديباتي أيا وحلي مكحمد على سارة بالله عليك بالله عليك ليس رجل رشيد ويرمك ميا قف أقل لهين إني كجور صومالي محمد إيران مقدشو ميا قف أن أقل لهين أو عرض إلهي كعب صحيحو
او رونتو اسكو شاكتو او انتو هوق يا رفاتك يدي باتضا امانين دبكو منافق شد مومنا كو قبتو انتو طلمناها لطلمي هايو انتو طلمنا حبسكو كجرو انو مساكين كالي انت قرغي سلوهو يمادو اي عشور بادل لغا قادو او بان تلو شاكو اي قريه عريري كجرانو اي دي باتضا كجرتو اي جد ماري كارين اي دي باتضا نوكو حايساتو يا والله او بالله او تالله aradan way ima doonta dadka muslimiinta ee masakiinta ee la dulmihay ee xukunka lagu dulmihay ee xooga la leeyahay lagu dulmihay ee shaatiga dawladda lagu dulmihay ee dhibaatada loo geysahay ee guriyaha laga qaxihay oo guriyi dadweynaha fakalayeen oo cashuurti fakalaadahay oo wax loogu qabayeen wallahi oo billah oo talaah wallahi wa yaani way ima doonta maalina ima doonta مالين اي ايمادونتا دبكو منافقون المؤمن اكو غبت علوم ما جوقت دد واخ غردها جوق كما هادلانو وحي دحايان ما جرت امده لكديداي امده لكرسداي امده ديباتاد لو گيستاي امده بيها كو بخين امده يعني الله وي الله وي اله وي اله يسعرديس وعلي ري عرده اله مكي تيمادو ما تقانو كان كلي كان كو دحما تقانو دكو منافق مومنا كو غبتالير علموي واد مقليسي ميري غدال يرهد لخر خريو دال يرهد فكر كودو قبانو دال يرهد دحاين انكو غوميسي ما كخرو نو غوميسي كما خروبين دحدان كفدينا غوميسي دحدان كفدينا كي وخما دحدا كفدينا خرن انيغا ايد واحد دحاي خرنمدا لخصيو خرنمدا لخصيو يان كخروبني واهينا دحفديا yan ku xiroona kin shalay nugu meestana dhax fadhiyo maxaa yan ku xiroona xalanaana dhax fadhiyo farta wax noogu la yeeriya meel walba naga la rida wixii la raba naga la qorta wixii la raba naga la sameeya aniga nahay waxa dhahay waana qaba inaanu xur ahayn waqba Soomaalina xur ahayn waqba ana runtay di sheegaya Soomaali inay xur ahaynin waan qaba Soomaaliya inayna yaani la kala qoqobtay halba meel lagu jiitay Soomaali inay yaani maanta yaani u baahatay minnimo Soomaaliyeed dadkii la dulmiyay la raali geliyo dadka maanta la dulmayo la daayo dadka dhibaatada loo geysan la daayo Soomaali calanka buluug inay qaadato maanta u baahantay maanta u baahan dhalinyarada Soomaaliyeed degma iyo tuulo maanta waxay u baahan yihiin inay xirkaha inta iska furfuraano ee xirkaha iska gooyaano ee yiraahano wixii naga dhimahayba ha naga dhintee waa inaa kuwan bixine badda ku shubno shaqeeyo u shaqeysaalka inaa badda ku shubno waxaana inaa nadiifino waa inaa Soomaalinimada nooleyno waa inaa raska booni la ras asar ee buluug wada naqata ras asad iyo ras kambor in ay calanka buluug la qatay mararaha maraha marooyinka nagu la siray ee calalaha la tuuro wallahi Soomaaliyo dhana qabto haddana qabina mujada maanta inta turgigu noola fadhiisto nala ma dhileyn war adeer Itoobiya ma aboodi lahayn inay tiraho aad iska daaye lukaay isayl iska daaye waxaan rabaa xafun in wax ka dhisto عفون وا بدل السلك هذا ضمبه عفون انا كاستو صدق متري ملتري انا وفدق انا ترى فيصل روبلا شيغو والله او بالله يو تالله وحي نقول تحي اي هانو وحي نقول تحي اي مغحومو وحي نقول تحي كلا غيب سنارتين وحي نقول تحي ضد حمضين وحي نقول تحي هقان حمضين وحي نقول تحي يعني وحي نقول تحي bar naga waana qaadahay wixii ugu jeeda sida aan kala nahay sida qaab daradan u kala fadhino sida isku nacnay sida aloos iska ganac nin qood shama jiro ana runtay jira nin qood shama jirto ilaaha qofal baqoodiyo gabalna waa degan tahay ee minnimada Soomaaliyeeda toofiq lagu helaa walaalayaalo ma la midooba ee buluug ma calankaas buluug ee caalamka noo yaqaan ma qaadana oo xirkaha ma iska jarjarnaa oo badda ma ku shubnaa oo yu ka inay dhuuntaan waay wallahi nimanka shasheeyo u shaqays waa inay dhuuntaa sida sambalolsh waa shasheeyo u shaqays Itoobiya u shaqeeya shaydaanka kala jiray marka waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa wallahi billahi madaxa dhana ay xanuunoo hay sida qaabka loo socdo la arkayo marka waa idin salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.